madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi oo dareensan kaalinta ciidamada qalabka sida kaga jiraan difaaca qaranka iyo horumarkiisaba iyo muhiimadda ay leedahay in la dhiso aqoontooda ayuu kuliyadda saraakiisha ciidanka qaranka ee Cabdilaahi Askari deegaanka Dararweyne uga furay dufcadii ugu horeysay oo loo carbinayo saraakiil ciidan kuwaas oo isugu jira ardaydii shaqo qaran ee ku biiray ciidamada iyo qaar kale oo kamid ah ciidamada kale ee dalka kuwaasoo hore uga soo baxay uguna qalin jabiyay kuliyadaha kala duwan ee ciidamada ee dalka Itoobiya tababarkan oo socon doona muddo sanada ayaa inta lagu jiro lagu carbi doonaa laguna leeyil doonaa sidii ay u noqon lahaayeen saraakiil si ay dalka iyo dadkaba ay u anfacaan madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland ayaa salaan sharaf ka qaatay cutub kamid ah ciidamada qaranka mudane madaxweyne waxa salaantaada u diyaara cutubyo ka tirsan ciidanka qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland oo kugu soo dhaweynaya kuliyadda ciidamada Cabdilaahi Askari mudane madaxweyne ku soo dhawow salaanta kadib madaxweynaha ayaa waxa uu soo kormeeray qaybaha kala gedisan ee kuliyadaasi xaflad kooban oo lagu shaacinayo furitaanka tababarkaasi Leeli Sarkaal ayaa waxa ugu horeynba ka hadlay taliyaha kuliyadda ciidanka ee Cabdilaahi Askari gaashaanle sare Maxamuud Maxamed Sardaaye iyo hoggaanka tababarada ciidanka qaranka Saraaye Guuta Axmed Cali Maxamed Tanzani waxa ay ka warameen sooyaalka taariikhda ciidamada iyo waliba tababarada kala duwan ee ciidamada ay siiyaan mudane madaxweyne asaasidii kuliyadda saraakiisha ciidanka qaranku waxay ka dhalatay himiladii oo doroskii iyo aragtidii dheerayd ee taliyaha ciidanka qaranku Saraaye Gaas Nuux Ismaaciil Taani uu ugu sahan tagay dhisidii aqoonta ciidanka qaranka taasoo maanta midhaheedii uu ciidanka qaranku ku naaloonayo maanta waxa weeyaan waa laba farxadood farxadda koowaad waa madaxweynihii oo noo furay tababarkii dufcadii koowaad ee Leeli Saraakiisha farxadda labaadna riyadii rumoobay oo taliyaha ciidanka qaranka iyo hoggaanka tababarka oo marar badan laga hadli jiray iyadoo aan la soo hadal qaadin ba difaaca qaranka in ciidankeena horumarka wuxuu gaari doono marka la helo saraakiil jaamiciyiin maantana Ilaahay uu gaarsiiyay taasna waa farxad kale Saraaye Gaas Nuux Ismaaciil Taani taliyaha ciidamada qaranka ee Soomaaliland oo halkaasi ka hadlay ayaa dardaaran u soo jeediyay ciidamadaasi cusub ee loo carbinayo saraakiil ciidan madaxweyne himiladaadii baa ahayd iyo fikradaadii baa ahayd markii aad aragtay ardaydu jaamacadaha ka soo baxa siday badda iyo tahriib ugu dhamaadeen waxaad keentay madaxweyne fikrad ah sidee baa loo badbaadin karaa dhalinyarada fikrad cusub oo uguba ayay ahayd in shaqo qaran halkan laga abuuro dadka qaarkoodna runba may qaadineen riya la ahayd waxaad fikraddii aad nagu hogaamisay oo hirgashay wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee Soomaaliland mudane Cabdiqani Maxamuud Caatay ayaa si weyn u soo dhaweeyay tababarkaasi marka ugu horeysa waxaan hambalyeeynaa dhalinyarta cusub ee ku soo biirtay fursad u heshay nasiibna u heshay taariikhda noloshooda inta u hadhow dhan ka sheekayn doonta inay noqdaan difacadii koowaad ee noqota Leeli Sarkaal ee jamhuuriyadda Soomaaliland ee waxa weeyaan lagu diirsado inta damana daba socon doonto waanu hambalyeynaa mar koowaad hambalyaan leenahay dhamaanteedba madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi oo si rasmi ah u furay tababarkaasi ayaa si qoto dheer uga waramay sooyaalka taariikheed ee dalkani soo maray waxaanu dul istaagay aasaaska ciidamada waxa uu dardaaran iyo hoga tusaaleynba uu soo jeediyay ciidamadaasi loo carbinayo saraakiisha waan ku faraxsanahay inaan ka soo qayb galo xafladda furitaanka Leeli Saraakiisha ugu horeysay inay tababarkooda ku dhamaystaan dalka gudihiisa qolada shicibka jaamicadaha warshadaha ganacsiga dhakhaatiirta iyagu waxay yiraahdaan ereyga la yiraahdo ethics waxa ka xoog weyn laga soo dheegay oo ethics-ka ka xoog badan discipline kuna waa kelmadda istiqaama
oo toosnaaday oo wixii bini aadmiga u daran ee xumaynaya ka baydhay wixii uu wanaagsanna qabtay qoladiina maanta cusub bilaabaysa intaasoo hawla oo hore loo soo maro taariikhda akhri doontaan oo la idin dhigi doono iyo intaasoo fikradood waxaanu idinka rabnaa inaad ku kordhisaan fikrado cusub iyo dardar cusub iyo kuwii loo aayo ee laga sheegay taariikhdooda inaad noqotaan 34 sano ka bacdi wixii nool haddii ilaahay yidhaahdo madaxweynaha Soomaaliland oo sii watay hadalkiisa ayaa waxa uu shaaca ka qaaday oo uu sheegay inay bilow wanaagsan tahay in markii ugu horeysay ay dufcadan ay ku jiraan hablo loo carbinayo saraakiil ciidan waa maalintii u horeysay ee hablo Soomaaliland oo saraakiil u soo diyaar garoobay oo waxaan sheegay inay soo mareen ay soo fariistaan inay ka dhis noqdaan oo la mid noqdaan hawsha qaranka ay u qabtaan awal hore waa lagu horjoogay هذه أدنى سود ويني أبلا هوشا كشكلي قار كذا صبر يعني وبلا ونكسن ما أنت وحي كدم بيا لو أورن ما يحن يهاج بناك صادق إرجع سوار ما هذا والله نقول سكر بي ولا ذي نستوري سرها قاعد ما أنت واحد أورن قاب كاجا يخرج النبض بناك صادق يا إن النبض قفروا قاب كاجا بناك كاني maalinba maalinta ka dambaysa waxa soo kordhaysa kor u qaadida dhisidda iyo waliba tababarida daayirta ku soo kordhaysa ciidamada kala duwan ee Soomaaliland Axmed Saki Daahir Xasan warbaahinta qaranka